waxaan wanaagsan idil ahaantiin ba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaan ba waxaan idin leeyahay soo dhowaada sida aynu wada ogsoonahay dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya gaar ahaan ka Amxaarada waxaa in dhowaalaba ku maqnaa oo qayb ka ah dagaalkaasi cutubyo ka tirsan ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee loo yaqaan Liyu Boolis 12ka bishii July ee sanadani ayay ahayd markii cutubyo ka tirsan ciidamada ah ee dawladda deegaanka Soomaalida loo daabulay ciidda hore ee dagaalka ka socda waqooyiga dalkaasi Itoobiya gaar ahaan Amxaarada dagaalkaasi oo khasaare badan uu ka dhashay ayaa loogu talagalay ciidamada gaarka ah ee deegaanka Soomaalidu in ay qayb ka noqdaan difaaca deegaanka iyo dadka Amxaarada ee iyagu weerarada isdaba jooga kala kulmay kuwaasi oo weli dagaal ka wada gudaha deegaanka Amxaarada haddaba sida laahiyaha bilowday dib u soo celinta ciidamadaasi gaarka ah ee deegaanka Soomaalida ee qaybta ka ahaa gulufka colaadeed ee ka aroosan deegaanka Amxaarada waxaana ciidamadani sida xogta aanu ku helayno lagu soo dhiyey gelinkii dambe ee maanta amaba weysinimadii caawa magaalada Addis Ababa ee xarunta gumaysiga Itoobiya halkaasi oo ay ka soo baxayaan isla caawo in maalinimada berri ah ay soo gaaraan magaalada jigjiga ee xarunta dawladda deegaanka si halkaasi ay mar kale howlahoodii ciidan ama shaqadoodii ciidanka deegaanka Soomaalida ay u qabsadaan inta oo si rasmi ah loo hubin inay maalinimada berri ah ku soo beegan yihiin magaalada jigjiga haddana waxaana loo xaqiijiyey in ciidamadani ay soo gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda gumaysiga dalkaasi Itoobiya haddaba sababta loo soo celiyey ayaa dad badan aday dagaalkii ay u tageen kaasi oo gebi ahaan dagaalkii ayaa soo dhammaaday ma iyaga ayaa iskood u soo noqday ma dowladda deegaanka Soomaalida ayaa go'aankan qaadatay oo amartay in dib loo soo celiyo ciidamada maadaama markii qalad iyo gaf loo geeyay dagaalkaasi ka socda waqooyiga dalka Itoobiya waa su'aasha dad badani ay isweydiinayaan balse sida lagu xaqiijiyey xogaha kala duwan oo aanu helay ciidamada dib u soo celintooda waxa ay ku timid kadib markii ay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga dowladda dalkaasi Itoobiya ay sheegtay in ay tababaratay ciidamo tiro badan gebi ahaana haatan aanay jirin wax baahiya oo loo qabo ciidamada Liyu booliska ee maamulada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya ka socday keliya haatan cidda loo baahan yahay ama dagaalkana haatan ay ku filan yihiin sida rajada ay ka muujiyeen ciidanka dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya oo lagu kordhiyey in ka badan 300 oo kun oo askari sidoo kalena weli ay sii socdaan tababaradooda waxaa batay isku dhexyaaca iyo habqanka iyo ciidamada dagaalamaya oo aan isdhaqan aqoonin isdagaal aqoonin isfarsamo aqoonin isluuqad aqoonintaasi oo khasaaraha soo gaaraya qaybaha kala duwan ee ciidamadu uu noqday mid xad dhaafa sidoo kalena dagaalkii ayaa waxa uu noqday mid ay isaga baxaan oo qolo waliba ay iyadu lafaheeda iyo kolba meesha iyadu markaasi ay joogto oo keliya ay ka dagaalanto waxaa dhammaaday amaba aan jirin isu gurmad waxaa sidoo kale meesha ka baxay xog isweydaarsigii ciidamadii kala duwanaa ee ku sugnaa goobaha dagaalka haddii ay ahaan lahaayeen ciidanka militariga dalka Itoobiya ciidamada kala duwana ee maamulada dalka Itoobiya ka socday iyo weliba ciidanka maamulka deegaanka Amxaarada oo iyaguna ahaa ciidamo jaantaar rogana aadna u tira badnaa
dhibaato badan ay kala kulmeen ciidamada kala duwan ee dagaalka qaybta ka aha. Si meesha looga saaro arrimahaasi oo dhan, dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya ayaa waxa ay sheegtay inaan loo baahnayn gebi ahaanba waqti xaadirkan ciidamada ka socda dowlad deegaamadyada kala duwan ee dalkaasi Itoobiya, taasina waxa ay horseeday in meesha laga soo saaro gebi ahaanba ciidamada ee ku sugnaa jiida dagaalka ee iyagu ka qayb qaadanayay difaaca deegaanka Amxaarada iyo dadka Amxaarada. Haddaba ciidamadani waxaa ka dhimatay askar badan, sidoo kalena waxaa ka dhaawacantay askar badan. Maxaa dhacay oo askartii dhimashada, dhaawaca iyo weliba khasaarihii soo gaadhay ilaa iyo haatan ay dowladda deegaanka Soomaalidu ula wadaagi weyday ehelada, qaraabada iyo dadkii ay ka baxeen? Ciidankani waxa ay galeen dagaallo aad u kharaad, waxaa sidoo kale ay ku sugnaayeen mid ka mida ama goobta xundurta u noqotay amaba goobta keliya ee dagaalada ugu culusi ay ka socdeen indhowaalaba, waa halka lagu magacaabo Dese ama deegaanka magaalada Dese iyo nawaaxigeeda, halkaasi oo ciidamada kooxda TPLF ay culays xoog leh soo saareen, iskuna dayeen in ay la wareegaan oo ay qabsadaan magaaladaasi lagu magacaabo Dese ee xarunta gobolka Wallo. Ciidamada deegaanka Soomaalida askarta ka dhimatay oo ilaa iyo haatan anugu aanan jarayn tiradooda in aan halkan ka sheegaa, waxaa hubaala in khasaare ba'an uu ka soo gaadhay ciidanka deegaanka Soomaalida dagaalkaasi ay qaybta ka ahaayeen. Mana aha wax lala yaabo oo in ay dhintaan, dhaawacmaan, waa waxa ay dagaalka uga qayb galeen, waana loogu talagalay. Mana aha wax maaragtaayto hadda sii weyn. Intaasi ayaa dhimatay oo dhimashada iyaga ayaa cagahooda ku doontay, balse kornaylka ama gaashaanla kore Goohe Axmed Maxamed Goohe, in la yidhaahdaan jeclahay, oo isagu la hadlay warbaahinta, waxa uu inoo sheegayaa guulihii ay gaadheen ciidamada deegaanka Soomaalida iyo weliba dharbaaxooyin ay ku futeen kooxda TPLF iyo meelaha ay qabsadeen, isaga oo runtii meelaha goorta uu sheegayo uu leeyahay waan ku sugannahayna ay wax kala tahay. Ani magacaygu Maxamed Axmed Goohe, hadda waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Hike. Hike baan joognaa, waa meel magaalo ah oo kulli gobolkan walada ka mid tahay, waladan walooyinka. Marka gacantana waa ku fiiqayaa, waana joognaa buu leeyahay, waana meel magaalo ah uu leeyahay. Laakiin goobtan anugu aan joogno, hadda aanu dagaalka mataqaana aanu kasii wadno, waxa weeye wargeysa la yidhaah, wargeysa ayaanu hadda anugu saaka kasoo tagnay oo ciidanka aan kaga nimid. Maarsa waxay u jirtaa saaka wargeysu ka yimid, haddana wuxuu joogaa meesha la yidhaahdo Hayge. Maarsana iyaga waxa weeye cadowga ayaa dhanka shiga jooga, laakiin anagu maarsi iyo maarsana xaggan ka joognaa oo wargeysaan dabada ku haynaa, xagga shan iyaga ka jooga. Wargeysa waxaa ii sheegay goobahan inay ka mid tahay goobaha digooda uga furtay. Halkan iyaga joogay markii hore. Digga dhin iyo goobahan dagaal. Hayk iyaga joogay oo wadadan iga rafkeen ku soo leexan, laami ka soo leexan iyaga joogay. Buundadan iyagan ka celinay hadda adarkiisii. Xaggan waxaa ka ah meeshan la oranayay Neek meel la yidhaahdo. Yaa iyaduna ku jirto oo kala wareeg. Neekna wajahan ayaa mataqaanaa iyadana ayaa kala wareegno, iyaduna magaalo fiican oo degdegma ah. Wajahanna waxaa kaga ka sii ah wargeysa. Marka tan oo ahaamuxuu ahay meeshan la yidhaahdo magaceeda kornaylku waa khalkhalsan yahay, iyo Neek iyo wajahan iyo wargeysa, afartaa magaalo kala wareegsa, afartaa magaalo meeshan la yidhaahdo hadda aan loo dhinac kala joogno oo la yidhaahdo Maarsana waa meesha sanadeed noo dhiman. Taana waxaan qabaadi haddaan xaflad deliga aanu soo noqonin maanta, waan ka qaadi lahayn banno. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay gaashaan la kare ina Goohe oo isagu ka warbixinayay guulihii ay gaadheen ciidamada deegaanka Soomaalida intii ay ka dagaalamayeen gudaha deegaanka Amxaarada, gaar ahaan duleedka magaalada Dese. Warka uu sheegay taliyuhu
gabi ahaanba waa waxba kama jiraan marka si dhab ah loo hadlayo de wixii guul iyo maaragtay fan ah iyo arrimahaasi waa gooni wey laakiin dhammaan goobaha uu sheegay oo dhan waxa weeyaan dee qofka jooga unbaa ka hadla oo soo bandhiga marka meesha loogu qabtay xafladda ee guusha uu ku sheeganayana iyadana waa loog yahay waa duleedka waa magaalada Dese ee xarunta dowladda maamulka gobolkaasi Wallo ayaa ay ahayd saraakiisha ciidankuna ay ka hadleen oo dhammaantoodba maaragtay ay ku wada sugnaayeen marka say dooni baa noqoto ciidamada deegaanka Soomaalida wixii ka soo haray ama baaqigii ka soo haray wixii ku dhintay ama ku dhaawacmay dagaalada waxa la xaqiijinayaa in ay soo gaareen magaalada Addisaba ee xarunta dalka Ethiopia aanay dib ugu soo noqonayaan maxaan ku dhahay magaalada Jigjiga iyo xarunta deegaanka Soomaalida inay dib u soo noqdaanna ma aha mid iyaga ka timid ama dowladda deegaanka Soomaalida ka timid kolkii horena amarka iyo dalabka dowladda dhexe ayaa lagu geeyay haddana waxaa lagu soo bixiyay dalabka iyo dowladda waxa dowladda dhexe ee federaalka Ethiopia ay heshay amaba ay dhisatay ciidamo aad u tira badan madan yacni 300,000 ayaa muddo laba bilood gudahooda lagu tababaray welina tababarka waa uu sii socdaa iyo qalabayntoodii iyo hawshoodii marka waxa la yidhi waa la idinka maarmay tirada ciidanka waxaa lagu sheegay qiyaastii 500 oo asli ayay ahaayeen wixii ka soo noqday bagay u soo noqdeen baan leenahay kuwa dhinteena dee ilaahay meesha ugu talagalay ee ay u dhinteen unbay kolay tagayaan oo haddii dee ni waluba wuxuu u dhinto unbuu maaragtay yuu leeyahay laakiin dad muslima maadaama ay ahaayeen waxaan leenahay allah u naxariisto dagaal xaqa kumayna dhimanin dagaal ay mudnaayeenna kumayna dhimanin kumana aysan dhaawacmin kuwa maaragtay soo dhaawacmay iyagana dhaawaca hadda la jiifana waxaan leeyahay meesha cambuulo laguma karinayn cadow baa lala dagaalamayay waxaan leenahay allah u boogadhayo intii dhimatay dadkii ay ka baxeen samir iyo iimaan inta dhaawacaana iyaga iyo caruurtooda unbay kolay dhibaysaa cid kale oo ay dhibaysa male nin dhintay iyo nin dhaawacmay toona Ethiopian ma aha sidoo kale kuwanina dee waa cadow waqtiga cadowyada ay Ethiopia isdhaafinayso maaragtay la tirayaraynayo yay ka mid ahaayeen dowladda Ethiopiana waxaaba moodaaba hadda inay goosatay in la dhimo tirada dadka Ethiopia si tirada dadka Ethiopia loo dhimo waa in qaarna ay xabad ku dhintaan qaarna ay gaajo ku dhintaan marka qaarka gaajada ku dhimanaya iyo qaarka xabada ku dhimanaya dee meeqay gaari karaan 120 million sanad aduu qiyaastii markii la isku geeyo gaajada intii u dhimatay iyo intii xabada ku dhimatay aduu isku geeyo 500,000 aduu milyan baa iska dhe dee milyan 120 million haday milyan dhimato weli meeshi waa buuxdaa weli waa buuxdaa waa marka aad fiiriso qaabka dowladda federaalka ah qorshaha ay ku socoto marka aad fiiriso cadadka xaddaafka ah ee la qorayo ciidamada ee aan tababar loo furaynin qaab leh inta 3-4 bari la cayriyo timaha loo xiro kiishalay timaha loo xiro oo weli baashi sakiintii goysay aan ka bogsoonin haddana la leeyahay military baa tahay jiidda hore tag iyo kuwa gaajadu ay maaragtay la leeyahay waa u dhamaanayaan marka yaa taasa ku muujinaysa in maaragtay xoga qiimo dhimis lagu sameynayo dhinaca population-ka ama maaragtay hoos loo dhigay maadaama dadkii tiradii ay ka bateen wax tarna ay salaahayn oo maaragtay baahidoodiina ay badatay mucaaradadoodii iyo qeyladoodiina ay badatay marka taasaad moodaa marka kuwana kulli kuwaas ay qayb ka ahaayeen say dooni baa noqoto waa rajaynaynaa insha Allahu ta'ala waxa baaqigoodu inay soo noqdaan kama xumin dhimashadooda ni waluba waxa weeye wuxuu u dhintay wuxuu aaminsanaa marka dee ninkii difaacayay sayidkiisu inuu u dhinta sayidkiisa waa sax wey marka intii sayidkooda u dhimatay meeshii ilaahay ugu talagalay bay tagayaan kuwii dhaawacmayna waxa weeyaan iyaguna daryeel la'aan bay u dhiman doonaan oo waa iska caadi kuwa soo noqdayna waxaan leeyahay tobadu waa idin furan tahay meel kasta aad joogtaanba khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdow aragtidayda iyo warbixinta kooban ku saabsan ciidanka deegaanka Soomaalida laga qaaday maxaan ku idhaahdaa aragtidayduna ay ka dambeysay sida ay u dhimanayeen ama maaragtay inay qayb ka ahaayeen qiimo dhimista meel kasta aad joogtaanba waa arin salaamaya aragtida waa lagu kala duwanaan karaa asxaabay iyo akhyaaray qaar bay shuhada u yihiin kuway ku dhintay halkaas qaarna wax kale u yihiin qaar walba waxba u yihiin laakiin
أنا وحنا أركا ويرال سوماليات أو معنا دروا دنتي حق دروا كدنتي دول دا بحويان يعني مظلومين دالمين يجو مظلومين أو ظلمان بهذا ما رتايتو يي دالين نبا كدنتين أو الدفاع عين كوا أن أشر يا أبالتون وجهينن أسحان أن وجهينن أو مر نبا أن حتى دهينن ومهسنتين أن يجو ويرش إنه أي كدمنا يان مش اللي يده أن halka hadda uu sheegay magaceeda hayk iyo nayk iyo halka ay axmaara ugu dhimanayaan ayaa axmaarana ku yaruurteena iyo dumar keenay laayay ay hub iyo rasaas u keentay ugana mahad celisay xasuuqii garbaciise oo ay kun iyo koojir uga mahad celisay oo ay 309 milyan oo lacag Itoobiya ah oo lagu mahad celinayo xasuuqii garbaciise ayaa axmaara keentay hub iyo rasaasna ay keentay maalinka wixii ka dambeeyayna la sii xoojiyay xiriirkii maxaan ku leeyahay to dowkaasa marka inagana walaal baan ka dhiganayna oo waa difaacayna oo dhigeen iyo dhaqaaleheen iyo dhacaankeen baan axmaara u horay iyaguna maxasta nadii bay laynayaan marka de kuwa u dhintay marka kuwaasu iyaga ay qaadan meeshii tagayaan qiyaa galay ayu tagaya isoo wax iyo biya ah ayaana loo qoray waxa qof waliba oo mudanayo laakiin way ku faraxsanayeen baan filayaa kulli qaar badan oo kamida waa ku faraxsanayeen inay u dhintaan axmaaro meel kasto aad joogtaan ba waxaan idin leeyahay fi amanillaah.